Samatar Ahmed Jimcaale oo leh dhul ku yaala degmada Ibraahim Kudbuur gaar ahaan xaafada Jigjigeer ayaa waxa uu sheegay in dhul uu leeyahay uu ka xanibay maayirka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa isamarkaana uu sheegay inuu siinayo dad kale. Samatar Ahmed Jimcaale oo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan: doonaya fariin madaxweynaha iyo marwadiisa inaan u diro dulmiba waddankan ka jira mana qaadan karno dulmiga waxa ka badan adiga oo sharcigii ku socda ma fahantay dad sharcigii baal marsan oo awood dawladeed tanu ka dagaalanay ayaa maanta reer Axmed Jimcaale lagu wadaa mujaahidiintii iyo wadaniyiintana waxaan leeyahay gurmad baanu idinka waahanay maanta ma fahantay laba nin buu ka tegay Axmed Jimcaale weerar baal ugu hayaa dhulkaygii kala badh baa la qaatay dowlteko ma fahantay fariinta haday kugu socotaa ma fahantay waraaq uu qortay jaraa'idka waan u dhiibanaa ma fahantay inaan musadiiriya ninka amniga isku sheegaya amniga adeero ma fahantay adiga ayaa gacantaada ku burburinaya ma fahantay aydii noo soo dhawaata waana taa warqadii arrintii anagu maxkamad dariiqii sharciga ahayd baanu marnay haddana caga jugleyn ba xagga kale nooga wada hoy masaakiinta aanu ka kirayna meesha ayaa maalin walba mid loo baxaya intaa kadib qaadan mayno shacabiga soomaalilandna allahuma inii balaq caga jugleyn xagga dowladda nagu socota meeyerka booliiska dhinaca kale dadka la jaarka ah dhulkan ayaa sheegay in si sharci daraa laga qaadayo dhulkan. Samatar Axmed Jimcaale dadkan oo arrimaha ka hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxa weeyaan iminka sheekadani ma aha sheeko cusub waa sheekadii awoowe lagaga dilay inanka markii ay xaggaasi dugribata xagga loo soo rogay haddii ay runi jirto maalintii walaa wadada ka guuraa la odhan lahaa dee maaha meeshu meela leydiina joogiya halkiina la dejin waa inuu dib u durka ayuu isagu maayirku laftiisa guuri hadduu hanta uu magaadu ogyahay markiiba odhan lahaa meeshan markii hore ninkaasaa lahaa ha degina marka waxaan sheekadii halkaa iska guur halkaa arrintii halka ka socon weyda halkan loo soo rogay saddex boqol oo mujaahid baanu ku degnay halkan markii waddanka lasoo galay saddex boqol oo mujaahid baanu ku deganin haddii ay cidlo tahay markii baa la cuni lahaa dee Axmed Jimcaale guuleed mujaahidkii ugu weynaa sanamee ugu horreeyey baa lahaa meesha markii uu dhintay gudka lagu hubsaday ayaa la yidhaha inu saxaysano haddii nimadiisu xanuunsanayaan toolkuma xanuunsanayo haddii sharci jiro waddanka maxkamad baa ka jirtaa haddii ay leeyihiin maxkamadda warqadda waaranka laga soo qaado sharcina waa sharci boobna waa boob iminka tan nu arkayna wax weyaan sandulay weeye wax weyaan wanka awood roonahay qasab ku kac waxaan u sheegaya dowladda sharafta leh in meeshan reer Axmed Jimcaale leeyihi afarlaatan sannadood aanu deganayn haddaan deganayn aan owlaad yar ku korsano adduunna aana laga qaadin hantida inaanu dadka u ogeyn aanu u deganayn iminkii haatanna hebel baal iyo kanaale iyo madax iyo aqal baabi iyo dhibaato iyo sile degana mujaahidkii in Axmed Jimcaale uu leeyahay eenu deganaya cuna qabataynta iyo waxaan kuli amar jugleynta nalagu hayo ee nala buufiyay dowladdu sunta nagu buufisay ee ragayagii kulaysay ee dhiigoodii yaala shalin yaalaan galay guddoomiyuhu horeeye snam maanta waxaan la hadlayaa dadweynaha Soomaaliland waxaan la hadlayaa dowladda muxaafid iyo mucaarib mujaahidiintaan la hadlayaa dadka xaqa taageera ayaan la hadlayaa iyo cadaaladda waxaan idiin sheegayaa wixii si aad loogu kacay inay ahayd dulmi iyo cadaalad darro aabbahay wuxuu ku ballan qaaday 72 markii la xidhay noloshiisa inta ka harsan inuu waddankan ku xoreeyo wuu ka soo baxay wuu xoreeyey laakiin annagii halganki wuu nagu bilaabay dad sita waraaqo siyaad barre ayaa dhulkayga sheeganaya maanta dhulkayga waanu xayirnay maxkamadda waanu ka furnay dadkanu dejinay ayaa maalmo qof la qaadanaya marka maxaa noo harsan sharcigu wuu shaqayn waayey idinka hardii soo hordhigay wasalaamu calaykum geesta kale maayirka caasimada Hargeysa oo ay ka cabanayeen dadkan isla markaanu la xidhiidhnay ayaan inoo suurtagelin inaanu helno si kastaba haatee waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay muranka dhinaca dhulka oo ah mid ay xukuumadda Soomaaliland u maaran weyday inay wax ka qabato kaasi oo keeni kara khatar dhinaca amniga Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa